kale fanaanka daada yar mahad inta dheer ayaa wiigii hore ee la soo dhaafay nagu soo booqday studiyaheena Somali Show hees ayuu inoo qabtay isagoo mahad uu inoo qabtay heesaha aad u farabadan fanaankan oo sanadkan lala yaabay magaalada Wacdara ka shida wuxuu soo wadaa album cusub sanadka 2005 waatan heestii mahad inta dheer ee ku soo dhawaada sida aad ka loo jecel yahay codkeeduna dad badan ay aad iyo aad u jecel yihiin waa fanaanade waalcayn ayaa iyaduna nagu soo booqatay studiyaheena ku yaala Somali Show magaalada Sanbool alcayn heesteedii waatan ee ku soo dhawaada